وفدي تاليها عيدن كدول كحوق دالك سوماليا جنرال محمد بيحي التهليل وحا قيبك اها تاليها قيب تطدبي لباتناد ملتريق سوماليا جنرال طوانا احمد قري يسراكيل كرو كمد عيدن كحوق دالك وحانا قرون كدير دا واس خليفي بلدويني كسو دوويي مسؤولين كميدة مامول كهير شبالي سراكيش عيدة مادة قريب كسيدا ايه كسوغن بلدويني كوا اميسون وككلا سعودي ايتوبيا اي جبوتي تاليها اي وفدي يسمرك اي كسو دقان ديار دي سيدي ايه عتوبية كميدة عيدة مادة اميسون يكو حوق دالك وحايكا قاتل سرا شرفيد intaas kadib saraakiisha ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha amison ee ku sugan magaalada beledweyne ayadoo kulanka lagu hadlayay xoojinta amaanka iyo howlgalada ka dhanka al shabaab ee ka socda deegaanka kamid gobolka hiiraan gaar ahaan degmooyinka maxaasiima taban markuu kulanka soo dhamaaday kadib waxa warbaahinta faafayeen ka siiyay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda gobolka hiiraan ee maamulka hirshabeelle mudane abuukar abdullahi maaday maanta waxaan soo dhaweynay saraakiil ciidan oo ugu horeeya talaha ciidanka dhulka Soomaaliya ee General Beexi saraakiishka loo socoto waxaan leeyahay si ballaar u soo dhawaado gobolka Hiiraan sa maalmaha la socoteenba waxaa ka jiray dagaalo oo maaratay ugu gaaminay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo muddo bil ka badan ilaa hadda uu ku maqan yahay saraakiishan hadda notebook maanta aadan ugu faraxsanahay imaadsooda waxaan u malaynaa ay damcan ka qayb qaadan doonaan howlgalada ka socda gobolkan Hiiraan iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhanba waxaan leeyahay soo dhawaada gacmo furan saacadaha hadda aan joogno waxaa la sheegaa in shabaab meelaha qaar atuniinkii hormuud ay qarxiyeen meelna ay ka jireen meelaha qaar ay ka qarxiyeen ceelbiyoodi oo maaragtay dadka shacabka ay ku noolaayeen oo biyaha ka cabi jireen oo ay qarxiyeen maaragtay waa dhibaatooyinka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed marka ilaaha naga qabtaan leenahay annakan insha Allah oo gacan birahan iskii qaban doona haddii ilaahay yiraha saraakiishan oo hadda maanta timid sidoo kale waxay isku jiraan qaybo badan mana si dhexgalay hadda damcan waa isu wada wareysan doona haddii ilaahay yiraha wixii xog intaas dheer aan dibana idin wadaagi doona waxaan ka codsanaa saraakiish maanta timid damcan war kuma seegno waa ogihiin xaaladda jirta gobolkan Hiiraan ka taagan iyo meel walba ina maanta la mara la ayahay oo Hiiraan afarta dhinac degmo u gudba karta ay jiraan insha Allah waqtiga ay soo socdo ay furaan wadooyinka xayirmay waan ku hanweynaa waan ku xusaynaa dhammaan maamulka gobolka Hiiraan waa idin garab taagan yahay howlahaas gadaalka ma taagnay horey ugu taagnaa doonaa dowladaha Hiiraan dhinaca kale warar dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeymada diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya ay ka geysteen deegaanka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan halkaas way fariisimo ku lahayeen xoogaga hubaysare al shabaab weli ma cadda qasaaraha duqeyntaasi ka dhalatay hase ahaatee waxaa la sheegay in duqeyntu markay dhacday kadib ay al shabaab dadkii deegaanka raafeen isla markaana ceelbiyoodii deegaanadaasi ku yeelay ay burburiyeen si kastaba isla toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya ay duqeymo ka geysteen isla deegaanadaas Cabdishakuur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle Beledweyne shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha